dawriyal ay xarab aad u adag ay ka taagantahay dalka Kenya kaasi oo hadda ay ka socdaan mudaharaadyo aad u waaweyn kuwaas oo dhigaya dadka shacabka hadaba dibad baxyadan soo baxay ama isdaba joog noqonayo maalmo u dambeeyay kadib markii madaxweynaha ee dalka Kenya William Samoei Ruto uu ka noqday hindisa sharciyeed ku saabsanaa dhankaas iyo canshuuraha hadaba maxaa weeye waxaan sababay dadka shacabka mar kale inay isku soo bax ay sameeyaan isla markaasna ee xitaa madaxweynuhu ka codsanay inuu xilka inuu ka dago hadaba maanta waxa ka dhacay magaalada Nairobi, Mombasa, Nakuru iyo qaybo kale oo dalka ka mid ah dibad baxyo aad u waaweyn hadaba waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Shiine oo arrimahan si weyn ula socday Shiine oo ku soo dhaweynayaa hadaan ku bilowno mar kale waxaa dib u urtay dibad baxyadii waaweynaa iyadoo la socono in madaxweynaha Kenya uu ka noqday hindisa sharciyeedkii awal hor yaalay oo la isku haystay dhanka canshuurta hadaba haddii madaxweynuhu uu ka laabtay arrintii dadkan maxay tahay sababta ku kalliftay mar kale inay dib u mudaharaadaan isla markaasna madaxweynuhu laftiisa ka dalbaday inuu xilka ka tago bidhaana waa mahadsan tahay dadka shacabka ee waddanka Kenya gaar ahaan dhalinyarada oo generationka 1995 ilaa 2014 dadkii dhashay oo Gen Z loo yaqaano dhalinyaradaas oo horta dadka mudaharaadaya hadda ama mudaharaadka hoggaanka u haya dhalinyaradaasi waxa ay ka cabanayeen kolkii hore waxay ahayd arrinta la xiriirta financial bill-ka ama arrinta lacagta oo miisaaniyad sanadeedkii 2024-ka ay diidanayeen hadda waxa ay diidan yihiin kow madaxweynuhu ballanqaadyadii uu doorashadii sameeyey ee weliba uu daayartu u sameeyey ma uusan oofinin bay dhahaan oo beenku ka sheegay arrimihii uu ballanqaaday labo waxa ay diidan yihiin madaxweynaha in uu nolol dhaanta nolosha ay maanta ku nool yihiin uu la yimaado oo uu intii uu dhalinyarada nolol iyo shaqo iyo maciishadoodii wax ka bedelkeed uu ka shaqeyn lahaa canshuur ugu kordhiyo waxaaba kaleeto inuu ku mashquulsan yahay waxaa kaleeto oo ay madaxweynaha kaga soo horjeedaan waddanka Kenya marka la fiiriyo dastuuriyan sharciga waddanka madaxweynuhu meelo badan buu ka baalmaray oo ay ka mid tahay guddiga IEBC oo ilaa iyo hadda waddanku uusan lahayn sharciyan ama banaano waddanku uusan guddigaasi muddada intaa la eg uusan lahayn waxaa kaleeto oo ay dhalinyaradani kasoo horjeedaan oo ay diidan yihiin waxyaabo badan ama tallaabooyin badan oo madaxweynuhu uu qaaday oo dhinacyo badan lacagaha laga kordhiyey financial bill-kii markii laga noqday oo madaxweynuhu ka noqday kelima ah financial bill-kii waxaa jiray intuuna ka wada noqonin qaybo intay cadaadi saareen uu ka noqday oo saliidu ka mid tahay oo ay gaadiidka in si goona loo canshuuro ka mid tahay oo mukaatiga ama rootigu uu ka mid yahay oo waalidu ay ka mid tahay oo sonkartu ka waxyaabo badan ba markii horeta intuu canshuur ku soo rabay madaxweynuhu uu biilka ka reebay haddana gebi ahaanba waa ay diideen intaasi marka ay dhacday oo uu ka noqday madaxweynuhu waa isbedeleen dhalinyarada iyaguna waxay dhaheen hashtag waxay sameeyeen macnihiisu yahay Ruto waxaa qasaba inuu baxa horta Ruto inuu baxa rabnaana wax kale tama jirin waxyaabaha marka sii kiciyey dhalinyarada hadda waxaa ka mid a talaadadan maanta ay talaadadeedii dibadbaxyadii dhacay xabad baa dadka aada loola dhacay dad fara badan baa dhintay inkastoo dowladdu 19 qof keli madaxweynuhu waraysi uu madaxweynuhu telefishinka citizen ama telefishinada dalka oo dhan warbaahinta uu siiyey ee madaxweynuhu uu ku sheegay in 19 qof oo weliba 19 qofna ay burcad u dishay oo burcad iyo dad dembiye galay oo kusoo dhex dhumanaya ay dileen inaad askartu dilin hal qof ayuu u qiray askartu inay dishay laakiin waxaa jira mucaaradka iyo dhinacyo kala duwan oo dowladda dhaliilsan oo sheegaya inay dad aad u fara badan dhinteen waxaana baraha bulshada qabsaday hooyooyin kala duwan oo codsanaya caruurtoodii Ruto inuu u keeno haddii uu keeni waayo inay state house ka soo geli doonaan toddobaadkan oo dhan bay socotay arrintaasi si gaara ee deegaan baarlamaanka Githurai oo u dhexeeya Thika iyo Nairobi ayaa waxaa ka dhacay sida la sheegay dhimasho aad u tiro badan oo askarta weliba ciidamada militariga xabad u adeegsadeen dadka shacabka sida xogaha qaarkood ay sheegayaan dowladdu waa ay beenisay oo afhayeenka dowladda ciidanka taliska ciidanka iyo sidoo kale madaxweynuhu dhammaan waa ay beeniyeen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka eedaynta waa ay beeniyeen laakiin waa ay jirtaa eedayntaasi in dad aad u dhib badan halka ay ku dhinteen deegaan la yidhaahdo Nyaruru ayaa jira isna oo sidaasoo kaleta la sheegay in ay dad badani ku dhinteen waxaa kaleeto oo jira magaalada Nairobi lafteeda in habeennimadii kolkii mudaharaad soo dhamaaday dad badan xabad lala dhacay sida ay dadku ku doodayaan waxyaabahaasi oo dhan baa marka waxay keeneen xabaddii haddana dadkii loo sii adeegsaday inay dadkii shacabka sii kacaan oo ay kasii daraan ayaa dhacday
halkaas iyada oo hawli ay marayso oo toddobaadkii la soo dhaafay boobkii iyo wixii waddanka ka dhacay guud ahaan aan ogeyn ayaa waxaa jirta dhalinyaradani inay isku ballansadeen in toddobaadkii talaadada iyo maalinta isniinta ay dibadbaxmaalinta khamiista iyo maalinta talaadada ay dibadbax dhigaan maanta waxay ahayd marka toddobaadka labadii maalmood ee ugu talagaleen maalintii ugu horreysay oo talaada ahayd dibadbaxyada intooda u badani waxay ka dhaceen Kisumu, Siaya, Nyeri, Nakuru, Mombasa, meelaha iyo Nairobi meelaha ugu waaweyn dibad meelo kale oo wax ka dhacay way jiraan laakiin dibadbaxyo macquul ah oo la sheegi karo meelaha ay ka dhaceen meelahaas ayay ahaayeen magaalada Nairobi oo kale tusaale ahaan markaan soo qaadano laamaha amnigu waxa ay aad u adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysiisa waxayna kala caybiyeen dadkii halkaas ku mudaharaaday wadooyinka waaweyn tusaale ahaan bartamaha magaalada Nairobi wadada Mombasa Road wadada Jogoo Road wadada la yiraahdo Wayaka Highway dhammaan wadooyinka waaweyn oo dhan bay la wareegeen dhalinyaradu waxa ayna geysteen waxyaalo aad u badan oo maanta way ka bedelay maadaama suuqyadii la xiray oo meelihii ay aad u boobayeen iyo xaabihii laga mashquuliyey gudaha toonkana ay laamaha amnigu aad amnigeeda u adkeeyeen waxa ay sameeyeen wadooyinka waaweyn ayay jajabinayeen taayare ku gubayeen dhagaxyo ay ka buuxinayeen iyagaa wadooyinka seexanay iyagii laamaha amniguna waa isfara saareen dhowr meelood oo kala duwan waxaa dhacday marka qaar ka mid ah dhalinyaradan ayaa warbaahinta la hadlay oo hay-adda dambi baarista inay ku daba jirto ayay wariyaashu weydiiyeen waxaanay sameynayaan in laga daba iman doono dhulkan ay jajabinayaan waxa ay sheegeen in iyagu inay dhibaato sameeyaan u soconina waxay u socdaan ay tahay inay xaqooda helaan laakiin ay laamaha amnigu iyagu risaas adeegsanayaan oo iyagu ay dhibaatada iyo carada dadka sii abuurayaan waxaa kaleeto oo jira tusaale ahaan deegaanka Siaya oo kaleeto iyo deegaanadan ay aad u degaan nimanka Jalwadi iyo dibadbaxyada meelaha ay aadka uga dhacayeen ayay ka mid ahay xisbiga mucaaradka wadanka Kenya isbahaysigii weynaa ee Kenya Kwanza ayaa iyaguna ka hadlay arrimahan iyagoo sheegay in shacabka in loo naxo ay mudan yihiin iyagoo uu hadlayay markaasi senatorka ismaamulka Nairobi Edward Sifuna waxaa garba taagnaa oo dhinacyadiisa taagnaa ra-iisul wasaare hore dalka Raila Amolo Odinga iyo xildhibaano kale oo ka mid ah xildhibaanka bariga Suuna Junayd Maxamed oo xisbigaasi ka tirsan oo nin Soomaaliya dhammaan waxyaabahaasi marka aad fiiriso marka Nyeri oo kale oo ganacsatadu aad bay u cawdeen sababtoo ah toddobaadkii hore waxaan ogeyn meelaha aadka loo boobay bay Nyeri ka mid ahayd oo xarun supermarket oo xildhibaan lahaa iyo dukaamo kale oo fara badan ayaa la boobay ganacsatada marka dowladda cabasho ayay maanta u gudbiyeen waxa ay sheegeen in hantidooda boob adag lagu wado aysan hantidoodu sidan ama aynan suurtagal ahayn nolosha noocan inay ku noolaadaan dowladdu ay xal la timaado Mombasa oo kaleeto waxaa ka dhacday iyadana dhacdooyin kuwaasi la mid ah oo dad badan ayaa lagu waxyeeleeyay boob ayaa ka dhacay waxa aad loo hadalhayaa Mombasa si gaar ah nin Soomaali ah oo maxaad la yidhaahday Cafe Ponti oo ku taala bartamaha Mombasa iskale ayaa xaruntiisa isagoo difaacayay sida uu sheegay ayaa risaas ula dhacay dadkii mudaharaaday kolkii ay risaasta diday oo laba qof ay dhaawacmeen dadkii way axanaadeen isagiina ugu cararay kolkii dambe goobta ayuu ka cararay markuu cararayna makhaayadiina waa la jijibiyey waxa la wixii yaalayna way qaateen shan baabuur oo makhaayadda bakinkeeda taalayna waa ay gubeen caradii sida ay sheegeenna waxay abaalmarin uga dhigan xabadihii uu dadka ku dhaawacay labada qof ku riday waxaa xusid mudan ninkaas uu xoreen yahay sida ay hay-adda dambi baarista waddanka Kenya ay sheegtay xabsigana loo taxaabay basoola sharciyeysan ayuu watay laakiin dhaawacyadaasi inuu dadka shacabka xabaddaas u adeegsado darteed ayaa ninkaas isaga loo qabtay xabsiga ayuuna hadda ku jiraa magaalada Mombasa ninka Soomaaliga ganacsatada oo waa xoreen yahay basooladdiisina waxaa la wareegay laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay oo la wareegay marka guud ahaan markii la fiiriyo dibadbax waxaad moodaa in uu marba marka ka dambeysa sii ballaarnayo khamiista soo socota ayaa la sugayaa haddana waxa dhici doona iyo sida ay xaaladu noqon doonto laakiin dowladda marka ma u diyaarsan tahay in arrimahan dibadbaxyaashan xoogan ee soconayo inay ka hortagaan intaysan dhicin ka horba hadday waan waan noqon lahayd hadday mataana wada hadal ila gala jinsi iyo hadday mataana qaabka ay ku xallin lahaayeen waxaa dhacday toddobaadkan madaxweynuhu shir jaraa'id buu qabtay oo isaga ayaa saxaafadda la hadlay isagoo degdi isla kenyaanka waa ay dhici weyday in lagu dega hadalkiisii waraysi telefishinada iyo idaacadaha ugu waaweyn wadanka oo dhan ay kasoo qayb galeen oo dhammaan wariyayaashoodii ugu waaweynaantii la isugu keenay su-aalo ku weydiinayeen ayaa madaxtooyada lagu qabtay wixii laga hadlayayna mudaaharaadkan iyo xalintiisa ayuu ahaa madaxweynuhu aad buu u dhafoor xumaa ugana walwalsanaa una walaacsan yahay xaaladu sida ay u socotana madaxweynuhu aad ayay u dhibaysaa sida uu sheegay wejigiisana waa laga dareemayay William Ruto loogamana baranin hadallada naxariista ah ee dabacale
iyo bariyada faraha badan ee ahantaata amaalmihii ugu dambeeyay William Ruto ka socday wax lagu yaqaanay ma aha William Ruto ee siyaasad ahaan markii la fiiriyo iyo hal adeegiisa iyo ninku uu yahay intaba guud ahaan marka la fiiriyo ee waxa kale oo jirtay oo isna toddobaadkan la kulmay dhalinyarada Gen Z qaar ka mid ah hoggaamiyashooda ayay kula yeesheen oo maayaxdooyada ku kulmeen waxyaabihii uu kula kaftay markii uu reesay soo galeen waxay tahay maxay tahay sababta aad igu mudaharaadaysaan aad mudaharaadka igu wadaan waa lagu qosqosay halkaas ee dhalinyaradii isagu way iswareysteen way wada hadleen laakiin maalmo uun ama saacado uun kadib markay ka soo baxeen shirada jaraa'idoo kala duwan ay qabteen waxay sheegeen in uu Ruto ku guuldareystay in uu xaliyo waxyaabihii la isku hayay la isku maandhaafsanaa sidaasi darteedna halkaas ay kasii wadi doonaan oo dibadbaxyada aysan joojin doonin dhalinyaradana waa ay ballamiyeen ballantii ay ballamiyeen waa tan lagu soo baxay bay ahayd maanta oo talaado ahayd dibadbaxyada intaa la eegna ay u dhaceen ayay ahayd waxa kale oo jirta si guud marka la fiiriyo laamaha amniga waddanka Kenya waxaad moodaa inay ku guuldareysteen xakamaynta dadka shacabka ah siyaabo kala duwan ama awoodda dhalinyarada ha noqoto ama iyagu ha uga turaan inkasta oo ciidamada la eedeynayo haddana waxyaabaha qaarkood oo la sameynayo marka aad fiiriso ay dadka shacabka sameynayaan laamaha amniga waxaad moodaa inay dhinacaas dhaliilo kala yihiin tusaale ahaan waxaa jira baabuur far badan oo laamaha amnigu leeyihiin oo gacanta lagu dhigay la wareegeen ba dhalinyaradan dibadbaxyada dhigay waxaa jira baabuurta biyaha kulul sayna oo lagala wareegay ciidamadii iyo booliskii waxaa kaleeto oo jira baabuur military gu leeyihiin oo la arkayo iyaga oo xabadii lagu ridayo kor loo ridayo oo jiigaaskii lagu ridayo oo biyaha kulul lagu shubayo ayay baabuurtii markiiba dhalada uga baxayaan marka toddobaadkii horena waxaa la xustaa baabuur fara badan oo laamaha booliisku lahaayeen in baarlamaanka gudihiisa iyo meelo kale duwan lagu gubay marka waxaad moodaa madaxweynuhu inuusan ilaa iyo hadda wax hal ahaynin waxaa kaleeto oo dadka siyaasadda madaxweynaha dhaliilaya ay sheegayaan in madaxweynuhu laftiisu uusan ahayn nin talada qaata oo cid kasta oo talada ee la talisa uusan taladaas iyada a qaadanin oo nin madax adag oo isaga keliya qoomanaha uu yahay sababaha ugu waaweyn ee cilladda hadda waddanka ka taagan ay u taagan tahayna taas ayaa lagu eedeynayaa tusaale ahaan arrimahan uu madaxweyne William Ruto ka hadlayo xaq uma lahayn ama sharciyan inuu soo ka hadlo maba ahayn wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo amniga qaranka rofesor Kindiki ayaa la rabay inuu arrimahan ka hadlo qofka u taagan ee shaqadan amniga iyo howlahan ay saaran tahay inay noqoto waxa uu daqiiqad kasta ku doodayaa waxaan ahay taliyaha ciidamada ugu sarreeya ayaan ahay taas micnaheedu hanjabaad ayay noqonaysaa laakiin waxaad moodaa hawsha uuninta horgiga ka weyn inay tahay oo waxa meesha ka socday aysan intan keliya ahayn xitaa gacmashishay ay Kenya ku jiri karaan waxaa la xasuustaa toddobaadyo ka hor madaxweyne William Ruto wuxuu aad u taageeray dowladda Ukraine oo Ruushka ay muddo ishayeen waxyaabaha siyaasad ahaan hadda laga hadlayo ka mid tahay dowladda Ruushku inay faragelin Kenya gudaheeda ku samaysay waxaa jira Maraykanka tiritaankiisa kadib dowladda Shiinaha lafteedu ee reer barigu oo qaaradda Afrika waayadan saameyn ku lahaa in waxyaabaha loo faragelinayo oo arrimahan ay iyadana saameyn ku leedahay wax xog oo cad ma jirto laakiin waxaa jira falanqeeyaal TV-yada waddanka Kenya ka hadlaya oo arrimahaas iyaga ku andacoonayo oo le waa suurtagal inay gacmashishayeen ugu jiraan laakiin xaqiiqda meesha taalla waxay tahay guud ahaan kala aragti duwanaansho qowmiyadaha waddanka ah inay jiraan waxaa kaleeto oo jirta ballanqaadyadii William Ruto iyo hadalkii macaanaa ee doorashada waqtigii uu waday uu qaatay iyo nimankii odayaasha ahaa ee waddankan midna madaxweynaha labada jeer ka soo noqday midna ra-iisul wasaaraha oo dhag jalaq loo siin waayey oo codkii laga shubtay oo waxa weeye aan loo codaynin in hadda ay ka qoomamaysan yihiin ayaad moodaa Kenyan badani waxayna dhammaantood hadda leeyihiin Ruto waa qasab inuu taga ka ugu runba wuxuu ku leeyahay 2027 ma soo laabanayo ninkan uma codayn doono ma soo noqonayo laakiin qaarkood baa waxay leeyihiin ba haddaba waa inuu baxo suurtagalnimada inuu Ruto hadda baxana aad ayay u adag tahay sababtoo ah Ruto waa nin smart ah oo caqliyan aad u caqli badan sidoo kaleeto waa nin markii la fiiriyo siyaasad ahaan waddanka aad u fahamsan waa ninka doorashada kaga guuleystay ninkii 10 sano ee lasoo dhaafay madaxweynaha waddanka Kenya ka isna madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa qoomiyadda ugu badan kasoo jeeda iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo loo yaqaano aabaha siyaasadda waddanka Kenya loo yaqaano ama geeska Afrika bariga Afrika Raila Odinga oo labadoodaba waxa weeye duhur cad ka dhaqaajiyey weeye doorashadii la qaadan waayey cid walba ay qaadan waayey taana waxa u keenay galaangalkiisa iyo hadalkiisa macaan iyo soo jiidashadiisa waxaa jira maalmihii lasoo dhaafay xildhibaano fara badan iyo siyaasiyiin ayuu ismaamulada kala duwan ee dalka u diray si ay dadka u dejiyaan oo ay qanciyaan ay dhammaan ula hadlahayeen dadkii timamka qaarkood hogaaminayay waxaa ka mid ahaa Didinyoro oo Kiharu meel yiraahda laga soo doorto oo Kiambu County Didinyoro dadkii ka hadlay uu ka mid ahaa dibadbaxyadan iyo waxyaabaha la midka waxa uuna sheegay in waxa socda marka la fiiriyo hadallada Rigathi Gachagua waa ka soo baxayo
قار كم إذا قومي ذا كوكوي ذا ملاح ذا هذا الله ذا كسب حي سوى نين كسر جدا كوكوي ذا مركل فيريو إنا يسمع هين واحد لود القاضي كرا واحد ونشاك بلانه أي قاضي يدور ذا أي قاضي إنا يقول هيا أما ملاح من ملاح كل دول هذه سنة سداس أي سكود ين إذا كوقن عيان لكن حالة ودن ككيني ولي واي أذكر جبت بحيدنا واي سيس عندنا الخميس تسوس عطاء أي مركل الجنزي بلانيا واحد كوبات أيام هذا dibad baxa ila balaariyo oo ay ku soo biiraan odayaasha iyo qaybaha kale ee bulshadu oo ay kiyo oo dhan noqoto waxay aaminsan yihiin hashtag ee hadda adeegsanayaan ee ah qasab waxa ruut inuu baxo waa masti ay leeyeen arintaas iyada in ila kulibood bixin kara ruut ay aaminsan yihiin iyaga oo inkastoo wadanka tirahan marka la fiiriyo dhalinyaradu ay ugu badan tahay oo dhalinyaro fara badan wadanka uu leeyahay laakiin waxay aaminsan yihiin iyagu in ila awooda kulibood lahayn inuu bixin karo سياس درتا وحيليهن هو يوينكا بياشا يطمان قيبها كالدولي بلشدو وإن أي صوبحان أو أي كفي قاتان مداراتك هدي لدولي يروتو إلا بحيه تدك عرما سياسة فرنقاي وحيليهن ودودة كل الوو بحيان كالروتو ومداهرات قود أو ودن كوربين كدعا لكن تاسي واحد مدائنة أدكتا يسيب قود مركي لوفيريا وحا حسيد مدن أرقا معلمين تي ودن كاكيني النات إيا يبونا مانتا هدلي وحا يشاقين سامين تاي كويا لتي قودهان وحبرشادة ودن كاكيني عرينتان يعقبالها كتاقل waxa uu sheegay xogayaa urka macallimiinta ernaad in marka la fiiriyo macallimiinta iyo ardayda inta ugu badan dugsiyada dawladda baawurta gaadiidka ee dadweynaha la isticmaalo aanana la isticmaali karin gaadiidkii dadweynaha sababo la xiriira wadooyinka xiran iyo dibadbaxyada iyo mudaharaadyada taasina ay keenaysaa inay waxbarashadii curyaanto sidaas darteed dawladda ayuu ugu yeeray inay arintaas iyada wax ka qabato mucaaradka ayaa dawladda ugu yeeray inay arintaas wax ka qabato oo waxa ka mid ah mas'uuliyiinta arintan ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore oo wadanka Kenya Kolonzo Musyoka horeyna nin musharax u ah mucaaradkan ka tirsan ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta ka hadlay dhammaan shacabka ama mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kala duwan ee hadlay arintaas iyada ah ayay ka wada siman yihiin oo inay dawladdu arintan wax ka qabato waxa xusid mudan bidhaano marka la fiiriyo dadkani beegsi gooni ah inay sameynayaan tusaale ahaan askariga uniformka qaba ay arkaan way beegsanayaan hadday meel isagu hortaagay markaan toos ayay u aadayaan inkastoo laga yaabo in askartu la dirino askarta Kenya maalmahan lagu amaanayo in shacabka si toos ula dirinayn waliba meelaha qaar kood halkay dadku danaad ugu sheegtaan ay sii deynayaan waxaa kaleeto oo ay beegsanayaan qofkii difaac isku daya oo dagaal kala hor yimaada waxay isu arkaan in isaga xaqiisii dhicinayaan xitaa booliska ayay waxay ku leeyihiin militariga annagoo ilmihiina xaqiisii u dagaalayno idinkii idin dagaalamayna miyad annaga nadiilaysaan oo rabaan xabad nala dhacdaan ruutu yuuna nookiin adeegsanayna ayay leeyihiin marka qofkii arkaan isagoo garuun haysto oo guri hortaagan ama buriintu haysto guri hortaagan meel difaacaya way u dhamaatay ninkan soomaaliga maanta bastoolada dadka ku dhaawacay waxyaabaha maanta keenay shan baabuur iyo makhaayadiisii inay eber noqdaan isagana caawa xabsiga ugu jiro waa caradii xabadii uu riday ka dhalatay weeye hadduu nin shacaba oo halka iska taagan noqon lahaa oo uusan la dagaalameen cidna ma aysan makhaayadiisa beegsateen waxaa kaleeto dadka la beegsanaya ka mid ah xildhibaan kasta oo yees u codeeyey markii ay arrintani ay socotay goobaha ganacsi ay leeyihiin ay gartaan guryahooda haddii ay garanayaan waxaa la arkayay xildhibaanka aqlabiyadda baarlamaanka waddanka Kenya oo ay ceyrsanayaan qolada jeensi intay meel ugu galeen ay ceyrsanayaan baa la arkayo naftiisa la badbaadinayo waxaa ka socda marka xildhibaano kale oo fara badan oo iyagu baabuurtoodii wataynkii dhagax lala dhacay ambalaas lagu gurayo oo dhahaya noloshanadii waxaan oo kale tamaanan arag baabuurtoodii oo daaqadihii jajabeen oo muraayad ku jirin oo wax u haray jirina wadada Uhuru Highway bartankeeda kaga tagay ayaa jireen iyaguna maalmihii la soo dhaafay xaaladda marka waddanka ka taagan aad bay u adag tahay ganacsatada Soomaalida oo toonka ka shaqeysata arrintan saameyn weyn ayaa kasoo gaartay toddobaadkii hore waa la boobay dukaamadooda toddobaadkan waa laga soo raray intii badanayd alaabihii laakiin haddana difaac ayay ku jiraan maanta ilaa maalintii hore ee jumcadii iyo dibadbaxyadii ugu dambeeyay dhammaan waxa ay intay hub qaateen oo dhagaxyo iyo garuumo iyo baangado qaateen bay ilaalinayaan suuqa ludur iyo elektaroonika ugu weyn lagu gado waddanka Kenya guud ahaan oo Soomaalidu leedahay ee qaar ka mid ah maanta la hadlay waxay sheegeen inaysan iyaga wax dhibaatadii soo gaarin eriyada ay ku sugnayeen laakiin maalmihii la soo dhaafay ama toddobaadkii hore way ku sagteen in gacan qaad iyaga iyo dhexmaro inkastoo markii dambe askartu kasoo gaartay markii arkeen iyagu burur haysto oo difaacaya ayay dhaheen idinkan xaqiimi difaacana meesha la isku xanaaqay oo uli la isku bilaabay oo askarta kasoo gaartay askarta u dhaweyd ayaana kala badbaadisay isku soo wada duuduuba xaaladda Kenya waa mid aad u adag guud ahaan markii la fiiriyo laamaha amnigu dadaal badan ayay wadaan
waxaa jira eedeymo todobaadkii la soo dhaafay Rigathi Gachagua madaxweynaha waddanka Kenya uu jeediyay Nuruddin Haaji madaxa hay'adda sirdoonka waddanka Kenya oo ku dhaliilay inuusan u qalmin ama awoodin shaqadaas inuu hayo dowladda uusan talo wanaagsan oo la xiriirta awoodda jinsi iyo shacabka uusan siinin laakiin madaxweynaha ayaa midaasi beeniyey waxa uuna sheegay in hay'adda sirdoonka iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ay dowladda si fiican u adkaysanayaan oo ay kala taliyaan arrintaas una sheegeen awoodda iyo xaaladda ay tahay waxa uuna sheegay in madaxweyne ku xigeenkaygu arrinta iyada waan ku kala aragtay duwanahay waxaa soo baxday marka muslimiinta waddanka Kenya Soomaalida iyo qaybaha kala duwan oo si weyn Nuruddin todobaadkan iyaguna u difaacay ee gobolka xeebta oo kaleeto ururka islaamka ee subkem ayaa shir jira ay ku qabtay sidaasi la mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka xeebta ayaa magaalada Mombasa oo governor ismaamulkaasi cabdisamad shariif iyo governing horeeto xasan cali joho naasir ninki loran jiray senatorkii horeeto ismaamulkaasi dhammaan xasan cumar dhammaantood waxay dhaliileen Rigathi Gachagua waxayna dhammaantood ku lahaayeen ceeb korkaaga ha ahaato ninkan waa nin shaqadiisa yaqaana waxaa jiray dad ka sheekeynaya ninkana khibradiisa iyo aqoontiisa waqtigii interviewga laga qaaday waxyaabaha uu sheegay iyo aqoontiisa marka la fiiriyo iyo wadmudadii hay'adda kusoo dhex jiray iyo dhammaan waxyaabahaasi oo dhani waxay ka turjumayeen inuu aad ugu qalmo waxaa jira siyaasiyiinta gobolka waqooyi bari kasoo jeeda iyaguna shir jaraa'id qabtay oo iyaguna dhaliilay Rigathi Gachagua isaga oo ku sugan gobolka bartamaha waddanka Kenya ee uu ka soo jeedo Rigathi Gachagua ayuu mar kaleeto u jawaabay siyaasiyiinta Soomaalida gobolka waqooyi bari ka hadlay waxa uuna sheegay waxa uu ka hadlay iyo waxa ay u ka hadleen inay kala laba yihiin aysana fahmin ba hadalkiisa sida uu isagu markaasi hadalka u dhigay dhammaan isku soo wada duuduube waxaa xitaa cabsi laga qabaa inay kala qaybsanaan siyaasadeed oo dhinaca ku xigeenka iyo madaxweynaha abuurmanto waxaana jira dhaqdhaqaaq iyo siyaasadeed oo kala duwan oo xitaa mucaaradka ay wadaan laakiin xaaladda waddanku hadda way degan tahay waa nabadgelyo dhib weyn oo dhacay si guud markii loo fiiriyo ma jiro dowladdu sida ay warkeedii haddaan raacnay inkastoo cabashooyinka dadku aad u badan yihiin haddana sidaasi ay tahay waxaa jira dibadbaxyo kaleeto oo weli la filayo waxayna dhinacyadan mudaaharaadyada wada ee jinsi ay leeyihiin waan sii wadi doonaa dibadbaxa ilaa uu ruuntu ka baxo waad mahadsan tahay daawadayaal taasi waa xubin ugu dambeeyey ee naga soo gaaray dalka Kenya halkaasi oo ay dibadbaxyo aad xoogan ay ka soconayaan muuqaalkan wadaaga saaxiibadeen wixii kasoo kordhay shaarkan ayaad ka daawan doontaa.